السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داوديال meel walba aad joogtaan kusoo dhawaada kanaalkan Hikachi. Maanta waxaan qaadanaa cashar cusub. Casharkani waa vocabulary ama erayo cusub. Waxa uu ku salaysan yahay guriga ama waxa weeye meesha aan deganahay. Waliba inta badan guriga. Marka maanta waxaan qaadanaa house vocabulary words. Erayada cusub ama erayada loo yaqaano qaybaha uu ka kooban yahay gurigu. tusaale ahaan kale qolka maxaliyada, jikada maxaliyada, suuliga maxaliyada, waxyaalo noocaas oo kale ayaa maanta qaadanaa. casharka ku xigana wuxuu noqon doonaa haddii ilaahayno qayb walba oo aan maanta ka hadalno oo aan faahfaahino buu noqon doonaa haddii ilaahayno. bal casharka aan guda galno. ereyga koowaad ee vocabulary-ga waxaa la yidhahdaa door. halkan waxaan soo dhigay sawirkii, halkana ereygii, sidoo kale macnihiisiina waan ku hor qoray intii aan mataqaanaa haleelay. marka door waa albaab ama kadin ama irid, meesha waxa weeye guriga laga soo galo oo laga baxo. ereyga labaad waa lock and keys, waxa weeye quful. lock waa quful. marmarka qaarkood loggan wuxuu noqon karaa qataar buu noqon karaa. qataar macnaha iyadoon meesha la qufulin baa la qataari karaa, oo tusaale ahaan kale qataarka macnaha loo isticmaalo. lock marka qufulna waa noqon karaa, qataarna wuu noqon karaa. keys laakiinse waxay noqon karaan fure. halkan furo keliyaan ku qoray, laakiinse keys markii la yidhaahdo waa furayaal, maadaama sawirka waxa ka muuqda ay yihiin laba fure. marka furayaal ayaan leenahay. halka furo maxaan leenahay? key staasaan ka reebanaa. furayaashu markay badan yihiin s baan ku daranaa. keys marka halkan maxaa yaala lock oo quful ah, and keys iyo furayaal. ereyga saddexaad floor maxaa laga wadaa? waa sagxadda guriga. gurigu meesha waxa weeye uu ka asaasmo wey. meesha dhulka ah ee guriga uu ka asaasmo waxa la yidhahdaa floor ama sagxadda guriga. roof maxaa laga wadaa? roof waa saqafka guriga, waa meesha ugu sarreysa guriga, waa halka qoraxda ka xijisa, waa halka roobka ka celisa, waa halka waxa weeye dee asturaadda u ah guriga markii kor laga eego. marka saqaf baa la yidhahdaa. saqaf waa carabi baan filayaa, laakiinse ereyga dhabta ah ee soomaaliga ah ma garanayo. marka ereygan waa erey lasoo amaahday. saqaf dadka Soomaaliyan badidiisana waxay u yaqaanaan guriga qaybtiisa kore saqaf. Englishka maxaa loo yaqaanaa? roof. Soomaaligana waa saqaf. halkan maxaa weeye? waa iska garanaysaa, waa window, waa daaqad wey. window waa meesha dadku waxa weeye ay deegaanka ku laran ee ku dahaaran duleedkooda ah, iyo weliba waxa weeye ay nacawdana ka qaataan, eegmadana waxa weeye jaleecada qurxoona ay ka jeedaaliyaan deegaanka ku heeran. marka maxaa la yidhahdaa? window ama daaqad. halkan waa maxay? waa kitchen. where we cook our food. waa halka aan ku karino cuntadeena. kitchen baa laleeyahay. kitchen qaabka loogu dhawaaqaya fiirso. kitchen waa jiko wey, ama madbakh baa loo yaqaanaa. madbakh laakiinse waa carabi, anin jiko meesha laga keenay ma aqaan, laakiinse madbakh dadka qaybtood waxay u yaqaanaa madbakh waana meesha wax lagu kariyo, laakiinse waa erey carabi laga soo amahday. marka kitchen waa English, jikana waxa weeye waa Soomaaliga. kitchen iyo jiko waa isku macno. ereyga toddobaad living room maxaa laga wadaa? sida aad ka arkay sawirka ka muuqda backgroundka, waxaad ujeedaa meeshan inaan waxa weeye TV uu yaallo, kuraas ay taallo, buugaag ay yaalaan. daminas waxa weeye ehelka isugu imaada, asxaabta isugu imaata, waxa weeye markii la wada sheekeysanayo oo la nasanaya ayaa la fadhiista, ama qof la sugaya, ama wuxuun adiga waxa weeye aan ku tacalluqin qaybaha kale ee guriga ayaa lagu sameeyaa, macnaa wax iska fudud. marka living room waa qolka nasashada. ereyga sideedaad waa toilet waa suuli. suuliga halkan ka muuqda walow aan wadankeena laga isticmaalin, haddana waxa weeye qaybo waa jiraan laga isticmaala, laakiinse suuli waa meesha qofku uu u xaajo tago arrimihiisa personalka ama shakhsiyanka uu kusoo guto. okay, toilet baa la yidhahdaa. toilet waa suuli. okay, ereyga sagaalaad waa entrance hall waa dayr. waa meesha guriga laga soo galo. entrance hall waa dayr. wadankeena waxaa jira qayb baranda la yidhaahdo. qaybta barandada waxay ka soo horeysaa qolalka. qaybta barandada iyo albaabka laga baxo guriga waxaa u dhexeeya dayr baa u dhexeeya. entrance hall marka kaasoo kale noqon kara. entrance hall halkan waa ujeedaa guryaha inta badan ee dunida caalamka kale
يعني sida anagu isticmaalno oo kale space-ka aadka u weyn ma haystaan oo kale marka gurigooda ayay ka dhex samaystaan deyrka meesha waxyaala u yaala arrimo u yaal fiilka marka entrance hall anyway waxa weeye waa deyr ama meesha guriga laga soo galo okay ereyga tobnaad dining room waa qolka cuntada waa halka lagu cunteeyo ama lagu quraacdo ama lagu qadeeyo ama lagu casheeyo ama cunto kale waxa weeye iska fudud lagu qaatiyo waa halka lagu cunteeyo okay dining room marka casharkeenu intaas ku soo eegyahay la soco qaybaha kale ee house vocabulary ee guriga ku saabsan waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo inaan hadii ilaahay maqib walba oo hadda ka soo hadalnay ee guriga qaybihiisa kamid ah aan goor dhow ama wax way cashar ku xiga aan ka dhigi doono ayaga oo qayb walba ay aad u faahfaahsan tahay qayb walba sababta waxay ka kooban tahay waxyaabo waxa weeye items liyaada ama ashyaaba taal ama walxa yaala walxahaas aan rabnaa inaan barano mid walba ereygiisa iyo qaabka loo isticmaalo hadii aan sentence ama weedho gelin karnana waxa weeye waa isku daynaa hadii lahayd laakiin muhiimadu waxa weeye inaan guriga aan ku noolnahay qaybihiisa kala barano casharkana waa casharada ugu muhiimsan sababta aan nolosheena ayuu si shakhsiyan ah ama qofnimo ula xiriira shakhsiyan ama qofnimo ayuu noola xiriira gurigeena marka joogna hadana aqoon waxa albaabka lagu yiraahdo daaqada lagu yiraahdo sagxadda lagu yiraahdo saqafka lagu yiraahdo de xogaa Englishka abarana macno badan ma sameeynaya maadaama nolosheena aan ku isticmaali karin marka intaas aan rabaa maanta inaan idin wadaago aad iyo aad ba u mahadsantiin fadlan haddaa kanaalka ku cusubtahay subscribe sar haddii aad hore noola joogteen like iyo share haddii aad cashar ka heshay commentigana haddii aad faalla ama wax weeye wuxuun aan noo soo jeedinaysa jiraan halkaan noogu reeb aad iyo aad ba u mahadsantiin mar labaad wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu nabad iyo nooli kulanti